مصر أيا مانتو مركي أبوه الرئيس وحا أي فرتي حد كأي لو ذاك تمرين كقزة هل كاسي أو لو أقول هذا إن أي كبحان إن كبضن بقول قف أو أجانب إيا فلسطينيين تحيست باسو بو ركالي سيدوك لو وحا مصر لقارسي قار كمي دا وعي دي دقين تقزة مواطنين أجنبي إيا كوة هلا بدر نالا شهيستا أو كو حيرنا قزة تاني مركي أو دقالكو بلوضي تدبدي أكتوبر أيا مانتو مصر كسو قلي لن عاحد كرفح saraakiil ayaa sheegay 81 qof oo dhaawaca masar la gaarsiiyay si loogu daweeyo arbacada maanta ah isbitaalada xuduuda gar ahaan Arish dalka Masar ayaa loo diyaariyay dadka dhaawacmay ee dhanka qasa kuwaas oo ka imanaya xuduuda Rafah subaxnimadii maanta qadar ayaa heshiis dhex dhigtay Masar Israa'il iyo Hamas si loo suura galiyo dad gureynta xadidan ee marinka qasa dowladaha shisheeya ayaa sheegay in ay jiraan dad haysta baasaboorro 44 wadan oo caalamka ah iyo sidoo kale 28 hay'adood oo ay ku jiraan hay'adda qaramada midoobay kuwaas oo ku nool marinka qasa halkaasi oo ku dhawaad 2.1 milyan oo qof ay ku noolaayeen in ka badan 3 toddobaad oo duqeymo aan kala joogsi lahayn ay Israa'iiliyiintu ku hayeen deegaanadaasi iyagoo kaga jawaabaya weeraradii Hamas ee 7 Oktoobar xafiiska arrimaha bani'aadamnimada ee qaramada midoobay ayaa sheegay in 216 qof oo falastiiniyiin ah lagu dilay qasa 24 saac ee la soo dhaafay xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in heerka gargaarka bani'aadamnimo ee loo ogolaaday qasa uu yahay mid aan ku filnayn internetka iyo shabakadaha telefoonada ayaa go'an guud ahaan marinka qasa arbacada maanta ah sida ay sheegtay wakaaladda isgaarsiinta ee falastiiniyiinta xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku soo laaban doona gobolka Jimcaha. Turkiga iyo Iran ayaa arbacadii ku baaqay shir goboleed looga gol leeyahay in lagu baajiyo fiditaanka dagaalka Israa'il iyo Hamas. Ma doonayna in masiibada bani'aadamnimo ee qasa ay isku beddesho dagaal saameeya dalalka gobolka, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo si wada jir ah warbaahinta ay ula hadlayeen isaga uu dhinac taagan yahay dhigiisa Iran Xuseyn Amir Abdullahan oo ku booriyay in kulankaasi la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan.